oo ma dhahay mida iga maqan kaasa iga maqan kaasa iga maqan ii soo bixiya yaa muslim ho ii soo bixiya aan ku aad shan caruur ah oo dhalay xasan abdullahi ayaa halkan lagu aasay saddex caruur ah oo ay gabar ku jirta halkan ay ku aasan yihiin laba wiilna halkaas ayaa lagu aasay caruurtan waxa ay ku geeriyoodeen roobabkii sacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda buluxubey aabaha dhalay caruurtan waxa uu ii sheegay in caruurta gurigii ay deganaayeen ay biyo u soo galeen islamarkaana guri ku dheggan loo raray gurigii loo rarayna ay biyaha ugu daba tageen islamarkaana halkaas ay ku geeriyoodeen sidoo kale wuxuu ii sheegay in caruurta isaga uu soo badbaadin waayey islamarkaana uusan dabaal aqoon si lamid ahna ay usoo badbaadiyeen iyaga oo garaaw ah markii dambena ay geeriyoodeen dad meesha maray uma soomaaliyeed oo meesha kaagdhalinyaa meesha kaag dhaweeyeen musiibna asiibiyey oo fatahaad biyo ah waxaan degannaa meeshan buuluxubey oo warta u dhow ilaa markiis intaasoo sana aan degannahay laba sana ama hal sana aanaa degannahay maanta maga mar walba biyahaas way futaan allaho waa ka carari jirnay waa ka carari jirnay waa ka carari jirnay maanta biyaha soo futaan waa ka carana ciyaalka meel kale aan geynay meeshii kaloo aan geynay ee biyo ugu daba tegay haddana meesha kale biyo sii galan sidaasaa shan caruur iga dhimatay afar wiil iyo hal gabar wakartay xilliga uu caruurta biyaha ay ku la-aadanayeen xaggeed adig ku sugnayd anigu waan joogiyba anigu waan joogiy gabadha aan qabo way joogtay cilmihii aan kala cararnay meel kale aan geynay haddana waxaan usoo baxay oday anay iyo dhalaalay aabihi ah oo xanuunsan asiga soo wada asnahanay asiga soo diida xoogan kusoo wadnay sidii markaan soo laabanay ciilmihii ciyaal waxaan arkay biyo halkaa u maraaya qofka weyn ba biyo halkaas u maraaya midkooda la soo aadasnay sida meeska kusoo bixna meesha wagartay guriga markaasay ku sugnaayeen ma gurigii hore aad u degnadeen amise guri kale oo aad guriga aan ka degnayn waa ka guuna biyaha ma isoo galayan mar walba isoo galaan markay soo galaan biyaha waa ka baxnaa ciyaalkan kala baxnaa diriskan geysanaa diriskii aan geynay ay ugu galeen biyihii haddana macal dadkii deganaa wax dhan saasay ku meesha ma waa gartay marka adigaa u tagay ilmihii umeeda seed bulshada soomaaliyeedaas ilmihii soo ahaa soo bixiyan aan dabaal maana noqonin dadaa dabaal yaqaanay ciyaalka dhallinyarada dabaasha yaqaanaa galeen meeshii sidii lagu soo aruuray hoosu salka laga soo qabtay aanaabidi taagnaaba oo ma dhahay mida iga maqan kaasa iga maqan kaasa iga maqan ii soo bixiya yaa muslim ho ii soo bixiya aan ku aaday ilaaha mahad iskale ina lilah wainaa ilayhi raajicuun caruurta caruurta afar wiil i hal gabar waa guudahaancaruurta bahdan waxay dhashay toddoba ii dhashay may lixa ii dhashay laba gabdha afar wiil ahayn hal gabra ii nool oo biyaha laga soo dhex bixiya waa ii nool caruurtaadi hal gabra ka nool cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii qarax uu ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay soobe afar iyo tobankii oktoobar wuxuu ii sheegay in qoyska uu ahaa qoys danyar ah islamarkaana caawa aysan haysan meel ay seexdaan si lamid ahna maamulka gobolka banaadirna ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhacdadaasi xanuunka badan caawa meelaad seextaan ma haystaan ma haysano ma haysano hoygii iyo wax dhan way burburan jiingaday haayeen walba daadkaaba qaaday macal alaabta lagu jiifanayo wax dhan daadkaa qaaday waxaan codsanaya hadda dadweynaha naf ma ii soo celin karaan hoy aan seexnana inay igu caabiyaan aan codsan lahaa waxaan ciyaal ku seexsanaa wixii dhanna way burburan waraha labo kow iyo toban toban iyo saddex sagaal saddex oo ma dhahay mida iga maqan kaasa iga maqan kaasa iga maqan ii soo bixiya yaa muslim ho ii soo bixiya aan ku arag shan caruur ah uu dhalay xasan cabdullaahi ayaa halkan lagu aasay saddex caruur ah oo ay gabari ku jirta halkan ay ku aasan yihiin laba wiilna halkaas ayaa lagu aasay caruurtan waxa ay ku geeriyoodeen roobabkii sacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada muqdisho gaar ahaan xaafadda buluxubey aabaha dhalay caruurtan waxa uu ii sheegay in caruurta gurigii ay deganaayeen ay biyo u soo galeen islamarkaana guri ku dheggan loo raray gurigii loo rarayna ay biyaha ugu daba tageen islamarkaana halkaas ay ku geeriyoodeen
sidoo kale wuxuu ii sheegay in caruurta isaga uu soo badbaadin waayey isla markaana uusan dabaal aqoon si la mid ahna ay u soo badbaadiyeen iyaga oo garaaw ah markii dambena ay geeriyoodeen dad meesha maray uma soomaaliyeed oo meesha kaagdhow dhalinyara meesha kaagdhoweyeen musiibna asiibiyey oo fatahaad biyo ah waxaan degannaa meeshan buulu xubay oo warta u dhow ilaa markiis intaasoo sana aan degannahay laba sana ama hal sana aanaan degannahay maanta maga mar walba biyaha soo way futaan allaho waa ka carari jirnay waa ka carari jirnay waa ka carari jirnay maanta biyaha soo futaan waa ka carana ciyaalka meel kale aan geynay meeshii kaloo aan geynay ee biyo ugu daw tagay haddana meesha kale biyo sii galan sidaasaa shan caruur iga dhimatay afar wiil iyo hal gabar wakarta xilliga uu caruurta biyahan ay kula aadanayeen xaggeed adii ku sugnayd anigu waan joogayba anigu waan joogay gabadha aan qabo way joogtay cilmihii aan kala cararnay meel kale aan geynay haddana waxaan soo oday anay iyo dhalaalay aabihii ah oo xanuunsan asiga soo wada asdahanay asiga soo diida xoogan ku soo wadnay sidii markaan soo laabanay cilmihii ciyaal waxaan arkay biyo halkaa u maraaya qofka weyn biyo halkaas u maraaya midkooda la soo aroosnay sida meeska kusoo bixina meesha waa gartay guriga markaasay ku sugnaayeen ma gurigii hore aad u degnadeen amise guri kale oo aad guriga aan ku degnayn waa ka guuna biyaha ay soo galayaan mar walba ay soo galaan markay soo galaan biyaha waa ka baxnaa ciyaalkan kala baxnaa diriskan geysanaa diriskii aan geynay ay ugu galeen biyihii haddana macal dadkii deganaa wax dhan saasay ku meesha ma waa gartay marka adigaa u tagay ilmihii meeda seed bulshada soomaaliyeedaas ilmihii soo ahaagaa soo bixiyan aan dabaal maana noqonin dadaa dabaal yaqaanay ciyaalka dhallinyarada dabaasha yaqaanaa galeen meeshii sidii lagu soo aruuray hoos salka laga soo qabtay anaa idi taagnaaba oo ma dhahay mida iga maqan kaasa iga maqan kaasa iga maqan ii soo bixiya yaa muslim ho ii soo bixiya aan ku aaday ilaahay mahad iska leh inaa lilahi wainaa ilayhi raajicuun caruurta caruurta afar wiil iyo hal gabar waa guudahaancaruurta bahdan waxay dhashay toddoba ii dhashay ma lixa ii dhashay laba gabdha afar wiil ahayn hal gabra ii nool oo biyaha laga soo dhex bixiyay waa ii nool caruurtaadi hal gabra ka nool haa cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii qarax uu ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay soobe afar iyo tobankii Oktoobar wuxuu ii sheegay in qoyska uu ahaa qoys danyar ah isla markaana caawa aysan haysan meel ay seexdaan si la mid ahna maamulka gobolka Banaadirna ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhacdadaasi xanuunka badan caawa meelaad seexdaan ma haystaan ma haysano ma haysano hooygii wax dhan way burburan jiingaday haayeen walba daadkaaba qaadayba macal alaabta lagu jiifanayo wax dhan daadkaa qaaday waxaan codsanaa hadda dadweynaha naf ma ii soo celin karaan hooy aan seexnana inay igu caabiyaan aan codsan lahaa waxaan ciyaal ku seexsanaa wixii dhanna way burburan haa waraha labo kow iyo toban toban iyo saddex sagaal saddex